Inkastoo nolosha Falastiiniyiinta ay ahayd mid ku dhisan gumaysi-diid, halgan iyo dadaal joogto ah, haddana waxaa jira shakhsiyaad ku dhex qarsoonaa oo maleegayay khiyaanooyin iyo hagardaamooyin madow oo aan cid yar mooye bani'aadam kale aan ogaan karin. Waxaan maanta qisadeena ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah haweenkii basaasiinta ahaa ee la odhan jiray Qitaam. Qitaam waxay ahayd haweeney Yahuudiyad ah oo si fiican u taqaana af Carabiga, bulshadana kula noolayd wejigeeda daahirka ah iyo dharka madow ee fudud ay xiran jirtay, balse waxyaabihii kale ay si hoose ugu qarsoonaayeen oo ay dhinac kale ka wadatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Milicsi, aniguna waxaan ahay Maxamed Roble. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar kanaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada, mahadsanid. Qitaam waxay sheegan jirtay inay tahay haweeney raggeedii dagaalka ay ku dhinteen oo magan u tahay Gaza si ay hooy uga hesho. Dadku waxay ku soo dhaweeyeen indho naxariis leh, laakiin wejigaasi degan hoostiisa waxaa ku qarsoonaa xadhka shaydaan oo si aamusan u shaqaynayay. Qitaam waxay xerada ay dadka barakacayaasha ee Falastiiniyiinta ku noolaayeen ka degtay guri yar. Waxay booqanaysay guryaha, waxayna la fadhiisan jirtay haweenka iyadoo iska dhigaysa qof shacab ah. Waxay dhegeysan jirtay hadalladooda ku saabsan lumista, shuhadada iyo ragga iska caabinta ah ee baxa ee aan soo laaban. Waa ay la farxi jirtay marka ay guul gaaraan kooxda iska caabinta ah, halka ay oohin been ah la jiri jirtay markii arrin murugo ah soo wajahdo. Laakiin gudaha qalbigeeda waxay ku kadsanaysay magacyada iyo goobaha lagu sheegay ragga ka baxay, yacni ragga geeriyooday ee dagaalka ku soo dhintay tirada ay yihiin, magacyadooda iyo xogtooda ayay si hoose u dusin jirtay. Laakiin bulshada waxay kula dhaqmi jirtay weji kale oo ah inay iska dhigayso qof arrintaasi la damqanaya. Kadibna xogtaasi waxay ku diri jirtay qalab yar oo ay ku qarisay bacda dharka ugu jiray hoostiisa. Dadku waxay moodayeen inay tahay haweeney qalbi jilicsan oo murugada la qaybsanayso, ha yeeshee dhab ahaantii waxay ahayd qof dhiirigelinaya indhaha cadowga. Sheekadu waxay bilaabatay maalintii ay gashay guri duug ah oo ku yaalay mid ka mid ah xeryaha Falastiiniyiinta, kaasoo ay deganeed haweeney waayeel ah. Faatima ayaa haweeneyda waayeelka ah u sheegtay inay raadinayso dad qaraabadeeda ah oo dagaalada ku dhintay, isla markaana garab ay u baahan tahay maadaama waddankaasi markii dagaaladu ka qarxeen dadkii kolba dhinac u firxadeen, sidaas awgeedna dad qaraabadeeda ah ay ka maqan yihiin, ayna tahay qof baadigoob ah. Haweeneydii waayeelka ahayd ayaa Faatima gurigeeda ku soo dhaweysay, weliba si qalbi wanaagsan oo furfurnaan leh. Waxay haweeneyda naftirkeeda uga warrantay wiilkeedii ka baxay ee kooxda raacay ee dagaalada ku soo dhintay, iyo xusuusta magaca iyo geesinimadiisa ayay uga warrantay. Ma aysan ogeyn hooyadaani inay qof sirdoon ah la hadlayso, isla markaana xogta ay sheegaysa la duubayo ama loo gudbin doono dhinaca kale. Wuxuu waqtiga socdaba, Qitaam waxay sii dhex gashay haweenka xaafadda deganaa, waayna la fadhiisan jirtay, waxayna la qaybsan jirtay noloshooda caadiga ah, iyadoo si hoose u ururinaysa sheekooyinkooda sida qof dahab guranaya oo kale. Laakiin ma aysan ogeyn in iska caabintu feejigan tahay oo aysan qaldi karin ama lagu soo dhex dhuuma karin, isla markaana qof kasta oo qalaad oo Gaza yimaada la ogaanayo. Maxaa yeelay magaaladaasi waxaa joogay rag og in cadowga uusan u soo dirin rasaas keliya, balse uu soo diray wejiyo been ah si ay dhexdooda uga basaasaan. Habeen habeenada ka mid ah, Qitaam waxay ku noqotay qolkeeda yar ay ka kiraysatay guri hoose, waxayna bilowday inay ku qorto waraaqad yar far qarsoon. Kadibna waxay ku qarisay gunta hoose ee boorsadeeda dharka, ha yeeshee waxaysan war ka haynin in indhuhu qaban doonaan oo warqahaas iyo waxyaabaha ay meesha ku qarisay lasoo faagi doono, ugu dambeyntiina la fashili doono xogteeda. Iyadoo xaaladda sidaasi tahay, wiil dhalinyaro ah oo xaafadda ka mid ah ayaa arkay haweeneydan iyo dhaqdhaqaaqeeda sirta ah ee soo noqnoqday, wuxuuna isku dayay inuu ogaado sababta. Wuxuuna go'aansaday inuu arrinka u sheego ragga xaafadda ee ka tirsanaa kooxda iska caabinta, isla markaana kor kala socday cidda magaalada ama xaafadda ku soo biirto ee cusub. Wuxuu waqtiga socdaba shakiga laga qabo haweeneydani ayaa kordhay, waxaana gaaray taliyaha goobta ee iska caabinta. Taliyaha ayaa yidhi ha laga leexdo, yaan la taaban ilaa dhammaadka, annaga kalluunka ma qaban ilaa shabaqa uu ku soo dhowaado. Oo ula jeeda in haweeneydani uu xogteedu isaga iyo kooxdiisaba ay mar horeba ogaayeen, isla markaana kor kala socdeen dhaqdhaqaaqeeda oo dhan. Intaasi kadib qorshe xeel dheer ayaa loo degay. Waxay kooxdu la socdeen tallaabooyinkeeda u muuqday inay si ula kac ah u siiyeen fursad si ay isugu malayso inay ammaan ku jirto oo aan lala socan oo aan la ogeynba. Qitaam oo isla haysiisay inay si farxad leh u socoto oo qolkeeda khiyaanada ah uu ilaalo u yahay, marna kuma soo dhicin in Gaza ay tahay dhul la iska seexan karo iyo in dhiigga shuhadada aan u ogolaan karin in khiyaanadu halkaasi ku abuuranto. Waxay ku dhex maraysay dadka kalsooni been abuur ah, iyadoo geeridu si aamusan ugu soo dhowaanaysay.
ma aysan ogeyn in habeenka qarsoon yahay saacad ay ku dhacayso. Waxay moodaysay in waddadu u bannaan tahay oo ay ku guulaysatay inay dumarka iyo ragga xaafadda khiyaanto, ilaa heer ay gaarsiisay inay silaan ugu yimaadaan sidoo kalena cunto u keenaan una fidiyaan caawimaad. Heerka ay ka gaaraan isdhexgalka. Laakiin mar kasta oo keligeed ay fadhiisato, waxay laabta ku hayn jirtay dhoolla caddayn khiyaano leh, waxayna markasta qalabkeeda yar ku diri jirtay magacyada iyo xogta goobaha dagaalyahanada. Dhanka kale, kooxda iska caabintu waxay si aamusnaana gacanta ugu hayeen xog kasta oo iyada ku saabsan, iyagoona kor ka weydaarsanayay. Mar kasta oo ay Khitaam ay tallaabo qaaddo, waa ay diiwaan gashanayeen. Mar kasta oo erey ka soo baxana, waa ay qorayeen ilaa ay galalkeeda la buuxsameen cadeymo aan la dafiri karin. Mararka qaarkood si ula kac ah ayay macluumaad yar u dusin jireen si ay u fahmaan sida ay macluumaadkeeda ugu gudbisay cadowga. Taasina waxay noqotay caddeyn muujisay inay tahay xarig madow oo Gaza iyo gumaysiga isku xidha. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar ka tirsan xaafadda ayaa u timid Khitaam iyadoo cabanayso, waxayna uga warrantay walaac ku saabsan walaalkeeda oo ku biiray kooxaha iska caabinta iyo cabsida ay ka qabto in la soo weeraro ama la dilo. Khitaam si taxaddar leh ayay u dhageysatay, uguna bogaadisay ereyo jilicsan, iyadoo macluumaadka maskaxdeeda ka qoraysay. Khitaam, habeen iyadoo gurigeeda ku noqotay ayay gudaha u gashay si ay u dirto wixii ay ururisay iyo xogaha ay maalintaasi heshay. Ma aysan ogeyn in rag ku jira hooska ay arkeen calaamadda ka soo baxday qalabkeeda, kuna daba galeen meesha ay ka timid ilaa ay ogaadeen qolka yar ee deganeed. Halkaasi waa meesha ay ka bilaabatay dabinka khiyaanada Khatiim. Habeenkii waxa uu ahaa dhammaadka khiyaanadeeda, iyo in wax walba waqtigaasi kadib la ogaaday, isla markaana la fashilin doono. Maalin kale fiidkii, ragga iska caabinta ayaa isugu yimid qol madow oo ay ka wada hadleen. Mid ka mid ah ayaa yidhi waqtigii la qaban lahaa Khitaam waa la gaaray. Mid kalena ayaa yidhi maya, aan sugno muddo yar, si ay u malaysay in waddadu ammaan tahay. Dabadeedna si fudud shabaqeen ayay ugu dhici doontaa. Laakiin taliyaha unuggaasi ayaa ku yidhi, khiyaanada haweeneydan waa mid loo baahan yahay markii aan qabanno shacabka hortooda in lagu soo bandhigo waaye, si ay cashar ugu noqoto qof kasta oo ku fikira inuu dalkiisii iyo dadkiisii u iibiyo cadowga isla markaana u basaaso. Xilligaasi, Khitaam waxay qorsheynaysay tallaabadeedii ugu weyn. Habdhigaheeda ayaa u soo diray amarro ay ku raadisay waddooyin qarsoodi ah oo isku xidha geesaha xeryaha Falastiiniyiinta iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin iska caabinta. Hawsha cusub waxay noqotay mid aad u halis badan oo xasaasi ah. Iyaduna waxay u malaysay in kalsoonida loo hayay ay ku filan tahay, isla markaana ereyo dabacsan iyo sheekooyin kooban ka soo saari karta dumarka iyo ragga wixii ay rabtay. Laakiin ma aysan ogeyn in godku aanu ahayn wax jira ee uu ahaa dabin loo dhigay. Isla kuwa sugayay daqiiqadda ay ku dhici doonto dabinkaasi waa isla kooxda iska caabintee. Waxa la soo xiriiray oo qorshahaasi u diray maalintaasi, oo ahaa habdhigaha ay u maleynaysay waxay ahaayeen shakhsiyaad ka tirsan kooxda iska caabinta oo iska dhigaya inay yihiin ciidanka Yuhuudda si ay u qaldaan. Khitaam waxay seexatay qolkeeda iyadoo rumaysan in berrito ay guul cusub ka gaari doonto howlgalkeeda, oo ay heli doonto ammaanta saraakiisheeda soo diray lacagta iyo amarada. Laakiin marna ma aysan ku seexan in qorshahaasi uu horseedi doono fashilkeeda ugu weynaay. Saacadaha xisaabtuna ay soo dhowaanayso, balse iyadoo aysan ogeyn. Subaxdii ayay Khitaam kacday iyadoo dareensan in maalintan cusub wax muhiim ah ay qaban doonto, oo hawsha u dambaysa ay u dhowdahay, taasoo ay abaalmarin ku heli doonto. Kadibna si toos ah ayay gurigeeda uga baxday, iyadoona sii dhex martay jidadka xaafadaha dhex maro, haweenkiina salaantay, carruurtuna u dhowl caddaynaysay. Waxay cabbaar fadhiisatay albaabada guryaha si ay u dhegaysato sheekooyinka cusub, maadaama aroor kasta dadka ay kala war qaadan jireen. Indhaheedu waxay raadinayeen erey kasta oo ay ka keeni karto sirtii la sheegay in lagu amray inay ogaato. Laakiin ma aysan ogeyn in hadalkeeda laftiisa noqday mid laga duubayo, oo tallaabo kasta ay qaaddo la diiwaan gelinayo, ragna indhaha ay ku hayaan oo sugayaan. Waxay ag fadhiisatay haweeney waayeel ah, waxayna fadhiisatay siyaabaha looga baxa xerada. Haweeneydii si taxaddar leh ayay ugu jawaabtay, iyadoona u tilmaamtay meelaha ugu fudud ee laga bixi karo. Khitaam gudaha ayay ka qososhay, kadibna waxay rumaysatay in tilmaamahaasi ay u fududayn doonaan raadkii ay raadinaysay. Fiidkii ayay ku noqotay qolkeeda, waxay soo bixisay qalabkeedii yaraa, waxayna dirtay warbixin dheer oo ku saabsan hadalladii haweenka iyo calaamadaha ay iyadu u fasiratay. Waxayna xaqiijisay inay aad ugu dhowdahay inay ogaato marinka isku xidha kooxda iska caabinta iyo shacabka xeryaha degan ee Falastiiniyiinta. Laakiin ma aysan ogeyn in fariintan ay diraysay ay tahay tii ugu dambaysay, dib dambana aan loo arki doonin, oo iyada dhan la soo afjari doono. Habeenkaasi ayuu taliyaha iyo kooxdiisa ay kulmeen, waxaana ku yidhi waqtigii ayaa yimid inaan muujino wejigeeda dhabta ah. Gabadhani dadku waa inay ogaadaan inay ahayd gacanta cadowga ay xiratay dhar madow si ay noo qiyaamayso.
laakiin dhulka Gaza ma qiyaamoobo. Qofta khiyaanaysa ma sii joogi karto halkaani. Waxay ku heshiiyeen qorshe ay ugu daadanayaan qolkeeda xilli saqdhexa ah, iyadoo weli ku jirta howlaheeda basaasnimo. Khitaam, iyadoo habeen diyaargaroobaysay, waraaqa diyaarinaysay, lacagna ku qarinaysay dharkeeda si ay maalinta xigta u tagto guriga haweeney kale oo ay rumaysan tahay inay xog cusub siin doonto, ayay maqashay shanqar tallaabooyin ah oo u soo dhowaanaysa albaabka qolkeeda. Waxaa xigay garaacis, dabadeed koox rag ah oo wejiyadu u duuban yihiin ayaa hal mar qolka ku soo dhacay. Wadnaheeda ayaa gariiray, dib ayay u boodday iyadoo qaylinaysa, yaa tihiin? Laakiin jawaab ma aysan helin. Gacmaheeda si degdeg ah ayaa loo xiray, indhahana waa laga daboolay oo maro ayaa lagu xiray. Daqiiqadaasi Khitaam markii ugu horreysay ayay garatay in kaartadeedu dhammaatay oo ay gebi ahaanba fashilantay, ayna ku dhacday dabin aanay filayn. Waxay isku dayday inay xasilloonaato oo ay muujiso daahirnimo, laakiin waxay garatay in wejiyada hortoodii ay wax walba ka og yihiin, faylkeeduna yahay mid si buuxda loo furay, iyo in soo afjaridda howlgalkeeda uu soo dhowaanayo. Khitaam oo garbadub u xiran ayaa halkaasi laga kaxeeyey. Kooxdu waxay geeyeen Khitaam qol meel hoose ku yaallo. Taliyaha ayaa horteeda fadhiistay, ilaaladiisana geesaha ayay ka taagnaayeen, iyagoo indho adag ku eegayo. Wuu aamusay muddo dheer, kadibna cod dheer ayuu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inaan ku ogeyn? Ma waxaad u malaynaysaa in dhiigga shuhadada daadin karto oo si fudud u baaba'ayo iyadoo haweeney sidaadii ahna khiyaanayso? Erayadiisu waxay u ahaayeen sida in ul lagu garaacayo qalbigeeda. Khitaam waxay isku dayday inay isu dheelitirto oo ay tiraahdo inaysan waxba ogeyn, balse si lama filaan ah horteeda ayaa loogu furay faylal, waraaqo iyo sawirro caddaynaya dhaqdhaqaaqeeda. Nolosheeda oo dhan ayaa la duubay daqiiqad daqiiqad. Wax kasta waa la tusiyey markii isku dayday inay inkarto. Waxay ku jawaabtay ayay garan weysay. Been iyo jahawareer midna ma aysan ka soo bixin afkeeda. Taliyuhu waqtigiisa kuma sii dhumin. Waxa uu tilmaamay mid ka mid ah raggiisa oo soo bixiyey aalad yar oo iyada horay ugu jirtay. Cod adag ayuu ku yidhi, codkani waa afkaaga oo aad kula hadashay cadowga. Kanina waa hubka aad ka fog ee aad ku dishay dad aan waxba galabsan. Hadalladii ninka waxay ugu dhacayeen sida gantaal, waxayna garatay in khiyaanadu mar dambe aanay waxba ka tiri doonin, oo runtu noqotay mid cad oo aan la qarin karin. Khitaam waagii ayaa ku caddaaday, waxayna tiri iyadoo qusanaysa, kuwa hawshaani ii diray waa i qasbeen, waa i khiyaameen. Balse taliyuhu si degdeg ah ayuu ugu jaray hadalka, isagoona ku yidhi, kuwii ku khiyaameeyey maanta waxba kuma qaban karaan. Khiyaanadu waa doorasho, maxaa yeelay khiyaanadu waxay si aamusan ah u dishaa carruurta, haweenka, waayeelka, cidna ma maqasho. Khitaam waxay sheegtay ay garan weyday. Wax walba iyo caddayn walba horteeda ayay yaaleen. Intaasi kadib waxay bilowday inay qayb qayb u qirato dembigeeda. Waxay ka warantay sida ay Gaza u gashay, waddooyinkii ay martay, saraakiishii tababartay, iyo lacagihii ay ka heshay. Warbixin kasto ay qori jirtay, isla markaana diri jirtay. Erayadeedu waxay dhigaa kooxda iska caabinta ugu dhacayeen sidii seefo qalbiyadooda goynayo, waayo iyadu waxay ahayd basaasad xogta cadowga u gudbinaysay. Khitaam waxa kaliya ay haysatay ayaa noqday qirasho. Markii ay dhammaysay hadalkeeda, taliyuhu wuu aamusay daqiiqad yar, kadibna cod adag ayuu ku yidhi, xukunka iska caabinta, kii dhiigga shahaadada khiyaano u geysta iyo dalkiisiba, waa in qisaas cadaalad ah la marsiiyaa. Adigu ma tihid wax ka badan aalad wasakh ah oo cadowgu isticmaalayay. Waxaadna noqon doontaa cashir qof kasta oo damca inuu ku khiyaano jidka. Waxaadna cashir u noqon doontaa qof kasta oo damca inuuna khiyaameeyo. Markii hadalkiisu ay maqashay, Khitaam waxay garatay in geerideeda soo dhowaatay, iyo in waddadii ay dooratay aysan u horseedi doonin wax aan ahayn dhimasho. Subaxdii xigtay xilli aroor ah, Khitaam iyadoo fadhida qolkii ay ku xirnayd geeskeeda, gacmahana garbadub uga duuban yihiin, indhahana si kasta u eegaysay meel walba. Cabsi adag ayaa soo wajahday, iyadoo xaqiiqsatay inaysan u sugnaan wax baxsasho ah, iyo in dhammaadka nolosheeda uu soo dhow yahay, wax walbana isku dhammaadeen. Taliyaha ayaa u soo galay isagoo wata ragga iska caabinta, waxaana yidhi, waxaad khiyaantay dhiigga shahaadada, waxaadna iibisay waddanka adigoo qaadanaya in yar oo lacag ah. Waxaadna ahayd indhaha cadowga ee dhulka aysan iyaga aqoonin. Sidaa daraaddeed adiga meel lagugu daayo ma jirto, mana lagu cafin doono. Hadalladaasi waxay ku noqdeen Khitaam kuwa soo afjaraya nolosheeda, iyadoo bilowday inay oydo, si aadna u oydo, isla markaana dalbata cafis. Laakiin wax naxariis ah ama xinjix ah kama helin kooxda. Mid ka mid ragga ayaa yimid, isagoo haysta sanduuq yar. Sanduuqaasi waxaa ku jiray qalabkeedii, waraaqaheedii iyo fariimihii qarsoonaa ay lahayd. Kor ayuu u qaaday isagoo horteedii taagan, waxaana ku yidhi, kuwani waa caddeymaha lagaa hayo. Kuwani waa khiyaanadii aad nagu beertay oo dhimasho dhexdeena ah sababay. Annagu ma dilno qofna ilaa aan ka hubinno. Haddana hubinteenna adiga dhankaaga ah waa mid cad.
shaki ma leh wax walba waa ay soo dhammaadeen. Waxay isku dayday inay hadasho, laakiin oohinteeda codkeeda ayaa xiray. Ilmada ayaa ka qubanaysa indhaheeda oo ku dhacaysa dhulka sidii qof ku sugan daqiiqadii geerida ugu dambaysay. Taliyaha wuxuu amray in loo qaado fagaaraha meel ka baxsan indhaha dadka, xuduudka xeryaha. Halkaas ayaa ragga isku caabinta isugu tegeen. Markii goobtii ay u qoondeeyeen soo gaartay, way istaagtay, waxayna maqashay taliyaha oo leh, xukunku ma aha aargoosi, balse waa cadaalad. Maxaa yeelay kii khiyaano dadkiisii nolosha ma mudno. Kor ayay madaxeeda u qaaday si ay kelmaddii ugu dambaysay u oran lahayd, laakiin hadalkii ayaa ku dhegay. Waxa kaliya ee ka soo baxay waxay ahaayeen neefsashooyin kala go'an. Markii la qaaday codka takbiirta, ayay dareentay in dhammaadkeeda la soo gaaray, iyadoo ku dhex milantay mugdi abid ah oo aan rajo lahayn. Daqiiqad kadib ayaa rasaas koowaad iyo midii labaad la maqlay. Halkaas ayaa nolosheeda ku soo afjarantay. Ragga iska caabinta waxay ku dabooleen jirkeeda ciidda dhulka si ay raadadkeeda u baaba'o. Mana jirin wax haray ilaa qisadeeda mooyee, taasoo cashir u noqotay qof kasta oo isku daya ama ka dambeeyey ama isku dayay inuu basaaso kooxda iska caabinta. In khiyaanadu ay leedahay dhammaad qasab ah, in Gaza aysan u ogolaan in cid wixii ay rabto iska samayso, kadibna basaasa iska caabinta. Sidii ay ku bilaabatay ayay ku dhammaatay Qitaam. Qitaam waxay ka tagtay dunida Gaza sidii ajaanib la eryay oo aan dhulka helin hooy, mana jirin naxariis. Maalmo kadib markii xukunka la fuliyey, xeryihii Falastiiniyiintu ku noolaayeen, waxaa aad ugu faafay hadalka gabadhan iyo marxaladihii uu soo maray kiiskeeda. Laakiin qalbiyada ragga qaar waxaa ka guuxayay, sidee ayay suuragal ku tahay in bani aadamku uu sirta dalkiisa ka iibiyo kuwa cadowga ah, isagoo ku bedelanayo qiimo yar oo lacag ah. Maalintii xigtay, taliyaha ayaa isugu yeeray kooxdiisa si uu ula hadlo, waxaana ku yidhi, waxaan u samaynay ma aha aargoosi, ee waa ilaalinta dhiigga dad aan dembi lahayn. Cadowga hub kaliya naguma weeraro, waxa uu sidoo kale ka faa'iidaystaa maskaxda daciifka ah ee lacag yar iyo riyo yar loogu soo bandhigo. Feejignaaw way dishaa, rasaas qof askari ah way dishaa, balse ereyga khiyaano wuxuu burburiyaa dal dhan. Raggii madaxyadooda ayay ruxeen, indhahoodina waxaa ka muuqday go'aan iyo iimaan. Waxay garteen in khiyaanadu aysan kaliya dembi u ahayn waddanka, balse ay tahay khiyaano ka dhan ah wadnaha, garashada, iyo ilbaxnimada iyo mid kasta oo ilmada haweenka dibiya. Magaca Qitaam ayaa xaafaddii ay degganayd ka noqday mid lagu tilmaamo qof aan naxariis lahayn. Xitaa geerideedii kadib, waxaa loo isticmaalayay sidii digniin loo sii gudbinayo jiilasha soo socda. Hooyooyinku waxay gabdhahooda uga warrami jireen qisadeeda, ka digtoonaaw lacagta haddii ay ka timaado jidka cadowga, ma aha mid faa'iido leh. Waxay daadinaysaa dhiigga shacabka. Gaza waxay ahayd mid adkaysi u saaxiib ah, mid aysan quusan madaxdeeda iyo shacabkeeda. Xanuunka iyo murugada ayaa dhaliya guusha. Karaamada iyo nolosha ayaa ahayd mid ku tiirsan dhiigga shuhadada. Taliyihii kooxda xaafaddaasi ayaa isagoo dadweynaha la hadlaya yidhi, Qitaam waxay u baxday rabbigeedii, kaasoo xukumi doona si cadaalad ah. Laakiin waxayna siisay cashar ka qaalisan dahab, in waddanka la iibin karo, ayna jiraan shakhsiyaad basaasiin haween ah. Qofkii hal marna qiyaameeyey, meel uu ku nabadgeli karo ma jirto. Ragga doonaya badbaadada waxay qabsadeen hubka xaqa ah ee ku jira qalbigooda ka hor intaysan gacantooda ku qabsan. Rasaastu jirka ninka cadowga ah ma beddesho haddii qalbigu yahay mid qiyaamaya. Mid ka mid a derbiyada xaafaddii ay deganeed Qitaam ayaa lagu qoray, khiyaanadu waa qabrigeeda. Gaza uma naxariisato kii iibiyey. Sidii ay ahayd, Qitaam waxaa laga dhigay tusaale. Laga bilaabo maanta, Qitaam kiiskeedu waa cashir. Jiilasha soo socda ha ka bartaan in karaamadu la iibsan karin, waddanka la iibsan karin, iyo in dhimashada jidka Allah lagu dhinto ay ka sharfan tahay nolosha hoos tagta cadowga. Duruusta laga baran karo qisadan ayaa ah, khiyaanadu kaliya ma disho qof qiyaameeya, waxay burburisaa waddan oo dhan. Ereygu wuu ku khatarsan yahay rasaasta. Ka feejignaaw in aadan noqon codka cadowga. Lacagta ka timaada gacanta gumeystaha ma aha naxariis, ee waa hab qaraar oo damiirka u dumisa. Gaza waa dhul adkaysi leh, ciddeeduna ma oggola in la iibiyo. Daacadnimadu waa dabeecad ka horreysa waajib. Qofka doorta jidka Ilaahay iyo iska caabintu wuxuu ku noolaan doonaa sharaf, xitaa haddii uu dhinto. Kan dooranaya khiyaanada wuu dhiman doonaa isagoo la dhiman doono ceeb, xitaa haddii uu nool yahay. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadii Qitaam ee basaasada ahayd, gabadhii iska dhigi jirtay inay tahay qof reer Falastiiniin ah, balse u shaqaynaysay dhanka kale. Haddaba daawade, qaybta hoose ee commentka nagula soo wadaag qisadani waxa laga baran karo iyo adiga waxa ay kula tahay. Sidoo kale ha hilmaamin inaad nala wadaagto waddanka ama magaalada aad naga daawanaysid. Mahadsanid.